wali waxa daawanaysan barnaamijka warneerka objective ee xarunta dhexe muqdisho iyo daawada idinka imaanaya golaha shacabka barnaamijka soomaaliya ayaa guddiga joogtada ah u xirsaaray inay ka soo aragti bixiyaan soo jeedin baarlamaanka ay ku dalbanayeen in xilka wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda soomaaliya dib loogu laabto sida dastuurka uu qorayo waa dib u eegis lagu sameeyo haddaan sidaa idhaahdo wasiirka dastuurka ayaa looga yeeray golaha shacabka ha yeeshee waa uu ka cudurdaartay xildhibaanadana waxa uu ka dalbaday in waqti la siiyo kadibna uu ka soo jawaabi doono wicitaankooda taa oo codka qarsoodi waa cod loo qaaday ay baarlamaanku ku kala qaybsameen ilaa buuq uu ka dhasho haddaba arrintaasi maxay uga dhigan tahay baarlamaanka tobanaad ee soomaaliya ay hor yaallaan wax ka qabashada shuruuc fara badan iyo weliba la xisaabtanka hay-adaha fulinta dowladda soomaaliya iminka maxaa laga sugayaa guddiga joogtada ah ee baarlamaanka tani maxay uga dhigan tahay amaba u dhimi kartaa wada shaqaynta laba geesoodka ay ka dhexeeya golaha baarlamaanka iyo weliba xukuumadda soomaaliya waxaa inala jooga stuudiyaha xildhibaan xuseen iidow oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya xildhibaane farxad bay noo tahay inaad naga ajiibto wicitaankeenna intaasi kadib wasiirka dastuurka maxaa loo gaarsiiyey in la yidhaahdo guddiga joogtada ah ayaa ka fadhiisanaya arrintaada always waa mahadsan tahay arrinta ku saabsan horta baarlamaanka ama golaha shacabku awood ayuu leeyahay inuu wasiir uga yeero inuu hor yimaado oo su-aalo weydiiyo shaqadiisa ku saabsan u yeerista wasiirku marka waxay ku fadhisaa awood golaha shacabka uu leeyahay wasiirku sida aada la socoto wuu aqbalay inuu baarlamaanka hor yimaado waxaa go-aanka uyeerista la sameeyey 26 luulyo wuxuu jawaab rasmiya oo qoraal ah usoo diray guddoonka golaha shacabka 27 luulyo maalin kadib wuxuu soo caddeeyey inuu aqbalay inuu baarlamaanka hor yimaado isla markaana uu su-aalaha golaha shacabka uga baahdana uu ka jawaabo 11 August ka horna wuxuu muujiyey inuu arrimo caafimaad la xiriira oo ballamo dhakhtar uu leeyahay inaysan suuragal ahayn inuu maalinta 30 oo loo yeero inuusan imaan karin marka ugu horreysay ma aha oo wasiir loo yeero maalinta ka horreysay ayaa wasiirka cadaaladda loo yeeray baarlamaankuna awood ayuu leeyahay inuu xukuumadda la xisaabtamo awoodihiisa dastuuriga ayay ka mid tahay laakiin wasiirka cudurdaarkiisa inaan la aqbalin arrintaasi runtii dee arrin anigu aan garan kara ma aha codsiga wasiirka oo dib u dhigista waqtiga waxaa awood u leh guddoonka inay dib ugu dhigaan iyo guddiga adeega guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ma arrinta marka dooda dhalisay shalay baarlamaanku uu aada uga walaacay waa arrinta ah in fasaxi wasiirka laftirkeedaba ay ajenda noqotay oo marka ugu horreyso golaha shacabka intaan xasuusan karo ay ka dhacday iyo baarlamaankii 9aad oo annaga naga horreeyey iyo taariikhda soomaaliya ee isla xisaabtanka xukuumadda iyo golaha shacabka waa dowladnimada iyo isla xisaabtanka golayaasha dowladdu waa soo jireen waxayna iskula shaqeeyaan isfaham iyo isla shaqayn dhow wasiirkuna xaq ayuu leeyahay hadduu duruufo lagu qanci kara sheego inuu maalinta uu dalbaday looga dhigo way inkastoo aadan ku qancina isnaga dalbaday in arrimo caafimaad uu u baxayo dhowr 10 maalmood la siiyo sidaasina golaha uu ku imaan doono laakiin aad ku diideen haddana waa dhab in golaha shacabka amaba baarlamaanka iyo xukuumadda muhiim ay tahay wada shaqayn ay yeeshaan baarlamaankana uu ku kontaroolo xukuumadda amaba kula xisaabtamo waxqabadkeeda horay wasiiro badan ayaad sidaa sheegtay baarlamaanka u hor yimid baarlamaankan 10aad oo wax badan kaga duwan dowladihii soo maray dalka dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahanna oo adigu aad ka mid tahay ay ku jiraan durbaba haddii lagu bilaabay ka waran buuq iyo isqabqabsi talo tani maxay ka digaysaa maxay tusaale ceenkeeba idinka bixinaysaa dhalinyaradiina baarlamaanka aws wada baarlamaanka muuqaalkiisa iyo sumcaddiisa iyo sida uu shaqaynaayo wax badan oo kamida waxay ku xiran yihiin guddoonka iyo guddoonku sida uu daacad uga yahay ama uu u rabo baarlamaanku inuu baarlamaan xasilan oo danaha qaranka u adeega noqdo marka ma qabo in
xubnaha golaha shacabka oo dalka dadka Soomaaliyeed matala oo dabcan raba u dhaartay inay dalka u shaqeeyaan inay niyad xun yihiin ma qabo. Laakiin arrinta walaaca dabcan anigana igu dhalisay shacabka Soomaaliyeedna ku dhalin karta waxay tahay wax badan oo kamidana de dadka Soomaaliyeed ay isweydiin karaan waxa waaye ma loo baahan yahay in la abuuro marxaladii shalay oo kale dhacday oo kale ah in wasiir loo yeero ma cusba inuu golaha shacabka hor yimaada waa xuquuq dastuuriya in shaqadiisa wax laga weydiiyo waa dastuuri in waqtiga iyo convenancyga ama waqtiga ku haboon wasiirka iyo golaha shacabka jadwalkooda la waafajiyana waa arrin kaloo muhiima aan cuslayn. Laakiin arrinta shalay runtii baarlamaanka iyo dad badan oo saaxiibadeeya ay walaac ka qabaan waxa waaye arrintii shalay ma ahayn arrin u khidmeynaysa masaalixda dalka iyo masaalixda golaha shacabka iyo guud ahaan dalka ma ahayn arrin loo baahnaayna ma ahayn meeshana maba ooya. Marka xildhibaane sidaa leedahay yaa leh mas-uuliyaddaasi? Ma guddoonka baarlamaanka ayaad leedahay wadiiqadii saxda ahayd soo jeedinta ajandaha ma uusan marin, mise waxa eeda iskale xildhibaanadiina baarlamaanka Soomaaliya oo guddoonka uu madax u yahay yaa leh mas-uuliyaddii shalay? Waxaad dhaliilayso wixii shalay meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda runtii waxaa iskale guddoonka baarlamaanka oo ay ahayd markii wasiirka ay codsadeen inuu dalbeen inuu baarlamaanka golaha shacabka hor yimaado ay ahayd inay codsigiisa ay tixgeliyaan guddiga joogtada sida uu xeroosaadku qabo inay hor keenaan. Hadday xataa iyagu go-aan ka gaari waayeen waxay ahayd inay guddiga joogtada hor keenaan, guddiga joogtada uu ama ajenda uga soo dhigo fadhiga baarlamaanka ama uu tixgeliyo codsiga wasiirka. Laakiin in guddiga joogtada ahayd lasoo dhaafsiiyo fadhi aan caadi ahayn maalin axada loogu yeero baarlamaanka, arrintii markii baarlamaanku ay walaac iyo buuq badan abuurtayna go-aankii uu ka gaaray baarlamaanku la yiraahdo dib ayaa guddigii joogtada ahayd loogu celinaa oo ay ahaydba inay kasoo bilaabato. Marka talaabo lasoo dhaafay maamul ahaan uma fiicnayn, sharci ahaanna uma saxna, oo qaabka ay baarlamaanka iyo golaha shacabka u shaqeeyaanna waxay tahay in ajandahaba imaanaya fadhiga baarlamaanka la keenayaba inay guddiga joogtadaas soo ansixiyaan. Marka inay guddiga joogtadaas soo dhaafto golaha shacabka uu go-aan gaaro, haddana guddiga joogtada lagu celiyo, arrin iyada dhanba la eg in guddoonku uu wasiirka waqtiga ku haboon ama guddigu oo waqtiga ku haboon wasiirka siiyo, intaayo dhiba in laga mara maahayn. Way wixii golaha shacabka ka dhacay muuqaal ahaan waxay tusinayaanna waan wada aragnay meeshay gaarsiisanaydna xildhibaanada iyo sida dareenkoodu ahay sida ay ugu kala qaybsameen oo faraha la isugu tagtaagayay waxaad looga wada dhargsanyahay ayay ahayd. Hadda arrintu waxay hortaalaa guddiga joogtada ah oo aada sheegtay in markii horeba ay ahayd inay kasoo bilaabato, maxaa laga filan karayaa guddigan hadduu yidhaahdo wasiirka la daayo? Ma suurtagal ma tahay in waxyaabaha laga filan ay kamid ahaato, amaba soo jeedintooda ugu dambeynta ay noqoto review dib ugis ha lagu sameeyo xilkiis awooddooda intaa ma gaarsiisan tahay guddiga? Horta guddiga joogtada ah anigu mararka qaarkood waxa haddii ka lumaan dariiqii la rabay markay ka lumaan oo saxda ahayd waxay noqon doonaan lama yaqaan. Laakiin arrinta shalay loo codeeyey oo guddiga joogtada ah loo celiyey waxay ahayd wasiirka codsigiisa ma aqbalnaa oo 11 Agoost inuu na hor yimaado ma la jadwal gareeya, misal lama aqbalayo. Marka lama aqbalayo ayaa codka u dhacay. Haddaan la aqbalin marka guddiga joogtada la horgeeyo, guddiga joogtada dabcan arrinta kaloo furan waxay noqon kartaa ay soo jeedi karaan inay arrintaas ay dib u eegis ku sameeyaan khaladkii kow baarlamaanka guddoonkiisa ka dhacay oo ahayd in marka horeba wasiirka codsigiisa guddiga joogtada la keeno, guddiga joogtada soo fiiriyo, kadibna go-aan laga gaaro inay dariiq saxda ku celiyaan ayay dabcan noqon kartaa. Taas ayaana ka filan. Wayahay, waa bilow fadhiyadii iyo kalfadhiyadii iminka ayay furmeen dhowaan. Waxaad iminka shirteenba aad bay u kooban yihiin. 4 sano ayaa idin sugaysa in dalkan sharciga aad ku ilaalisaan xukuumadda dalka iyo madaxweynaha. Talow arrin wasiir yiri waa xanuunsanahay, haddaad intaa isla gaarteen ka warrama qadiyado kale oo intaasi ka culculus,
waxaa la idin ka fashaa maxay tahay arrimaha kuraas la isla dhaca? Aws waa arrinta baarlamaanka horjadiisaba waa meeshii go-aanada Soomaaliya oo xasaasiga ah siyaasadeed ee sharciyadeed lagu sameynayo. Marka dood iyo kala aragti duwanaasho inuu golaha shacabku uu leeyahay, taasi waa mid hay-adda ay lafac tahay oo kala aragti duwanaasho la-aan ma imaan karto. Laakiin in baarlamaanku si habsami leh u shaqeeyo ayaan ku rajo weynahay, guddoonkuna ay sidaa u shaqeeyaan. Ugu dambeyntii, baarlamaanka Soomaaliya si looga badbaado isqabqabsi iyo sax waa la kala aragti duwanaanaya, laakiin in fadhiga laisaga istaago carqalada iyo buuq ay ka dhalato sidii caankaba uu ku ahaa baarlamaankii dowladihii ku meel gaarka ahaa ee 2019 iyo 2020, maxay kula tahay in la sameeyo? Waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya golaha shacabka ku betela labada aqal, gaar ahaan golaha shacabka waa dad aan anigu inta aan ka aqaano muddadii koobnayd oo aan wada shaqaynaynay, dabcan dee aada u daacad ah, dalkooda jecel, inay dadka Soomaaliyeed u khidmeeyaan oo gol khatar iyo duruuf adagoo dalkaanu leeyahay fahamsan, baarlamaankuna iyo golaha shacabkuna inuu si hufan u shaqayn doono ayaan aaminsanahay. Waa dhacdaa duruuf mucayina oo dabcan is-afgarawaa uu imaan kari karo, laakiin waxaan aaminsanahay inay xildhibaanada golaha shacabku ay sanadkan kalfadhigii labaad aan ku jirnaa waxaan hor yaallaa shuruuc aada u muhiima oo sharcigii isgaarsiinta ugu horeeyo, sharcigii la dagaalanka musuqmaasuqa ku xigo, 12 sharci oo baarlamaanka 9aad ka tegeyna way yaallaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan kalfadhigan iyo kalfadhiga labada kalfadhiyo nasoo xigta kan labaad iyo ka saddexaad iyo kan afaraad inuu golaha shacabku iyo baarlamaanka guud ahaanba uu shaqo fiican qaban doono. Xildhibaan Xuseen Iido, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay weli barnaamijka ay daawanaysaan. Xildhibaanku wuxuu marti ku ahaa barnaamijka Wardheere, kana hadlayay arrinta la xiriirta wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo loogu yeeray golaha shacabka, kana cudur daartay arrimo caafimaad markii uu soo jeediyey kadib dibna uu uga dalbaday baarlamaanka in ballantaasi dib loogu dhigo. Ha yeeshee, golaha shacabka xildhibaanada ayaa ku kala qaybsamay ilaa guddiga joogtada ah arrintaasi loo xilsaaro. Wararka kale ee barnaamijka, haddaan u gudubno Baanka Dhexe ee Soomaaliya, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Soomaaliya loo daabacaya lacago shilinka Soomaaliga ah uu bedelaya kuwa been abuurka ah ee hadda yaalla suuqyada dalka. 200 oo keliya ayaa lacagaha laga isticmaalo dalka ah kuwa sax ah, halka 800 ay yihiin lacaga been abuur ah. Aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlay oo iyagu tilmaamay ka hor daabacadaasi in dowladda looga baahan yahay qorshe cad inay ka dejiso arrinta si saameyn taban aysan ugu yeelanin bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka taagan saameyn ay reebtay isticmaalka lacago aan sax ahayn oo dadka lagu qasbay, ganacsataduna ay diideen u yidhaahdeen doolarka mooyaane wax kale inaba soo maraan. Qaar ka mid ah aqoonyahanada dalka oo la hadlay goobjoog ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay lacagta cusub oo ay daabacayso dowladda federaalka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya natiijada ka dhalan karta lacagtan cusub oo ay dowladdu sheegtay in la soo gelinayo suuqyada. Lacagtan cusub ayaa la filayaa in ay noqoto mid wax ka bedesha sarifka suuqyada. Ustaad Abdicasiis Axmed waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u falanqeeya dhaqaalaha. Waxa uu sheegayaa in lacagta shilinka Soomaaliga hadda muhiimad gaar ah ay leedahay iyo in kale. Hadda maanta waxaa harsan kunka shilin. Kunka shilin macaamilka ama wax kale iibsiga oo suuqa wuxuu noqday wax aad u yar, uu kooban yahay. Matalan transactionada ama wax kale iibsiga waaweyn, guryaha, baabuurta, markaa jira. Even markaa u timaadid hadda BLK la maraayo, markii baabuur la raacayo, lacag dollaraad siinaysaa baabuurka, baaqi uu shilin Soomaali kugu soo celinayaa. Marka cadaylaha iyo looska iyo waxyaabahaas ku soo haray shilin Soomaaliga, yacni already wuu dabar go'ay isagoo meeshaas maraaya. Marka waa loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo oo shilinka lasoo nooleeyo. Hawsha dabcan waxaa iskale bankiga dhexe oo dowladda u qaabilsan. Marka waxay u baahan tahay dowladda oo waaweyn oo naga horreeya mushkiladda ay qabsateen way jirtaa, wax annaga oo nagu cusub maaha, ugub maaha arrinta. Premier Bank waxa uu ka mid yahay bangiyada madaxa bannaan ee maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Macaamiil fara badan oo ku xiran, haddana waxay inta badan macaamiisha ay dhigtaan lacagaha doolarka. Waxa uu sheegayaa Mahad oo ah maamulka in iyagu bangi ahaan ay arrintan soo dhaweynayaan ay tahay guul la taaban karo oo dowladda federaalku la filayo in heer u qaado. Saad ogtihiin
ودن كان ونت امبورتر معناها مركز القياس وح أندو في إنه يوم أرتاي وح ودن كسوقر وحن كجرنا نفسي تان كجرنا مركز طبعا وحد عدون تا إن العجب بدن ودن كأي كبح دونان ساس دردت وأنا حدا بقى كوسي تلقى لنا مونيتور بونس ودن كي سدي أوهر قليل الحد عارين كاس سريع عبد الكريم فارح وحقو كم إذا هدتك صرف لياشة العجاه كوكر ورجيه مجال ضم ضشوا وحقو جبتشوا لو ده جاي أركتيج سكوا عدن حد بسيط أي فائدة أقول لين كرتو إن دولة فدرال كويتة بعض اللعاب عصب والله العاب كيش السومالي والاستعمالي جرني يكون كشيل نهرت ويدا ماتي بقول لكم ما أنت مركي إلا كلا فروح واحد تنسوا بحوا وحية فرت دلكو شيل السومالي وأوبه هي هاي لكن شيل السومالي وقت حاضر كان لوبه هي هاي وشيل السومالي ودن كلا جاري كره ومن بوساسو من كسماي من مقدشو كلا جاري كره وأنا لهين العاب كان هو العاب كتير هرهب الأمل العاب كان هو العاب كتير مجال هبل أنا لهينه لعاج دلك يدك كأوده هيسا هدي له له هاي سعوني هيسا سامو تي تاشين سومالي يهرون هيسا نورنا قدر ماري شين سومالي مركب مديسا أو تيالة أو دتك يدلك مار تاوده هاي والله بهاي أستاذ عبد القادر كاهن وحقوك مدي هاي برياشة وحكنا قارك مدي دام عدها دلك وحقوك تلني يا إن دولة فدرالك هدي أوبه هانته هاي لعاج سبعين دا بعضه إن أي سياسة دي دا يقرشياش عصب هوري يلا أي كوب يقامسه هدي وحي اللي اسكت دابعو بلا أقوان لغو دابعو بلا تفرق بدن بباهنتا أي كيني كرتا أو لين عدقا لهم لسيق الودنكو هدى بأول بب محيدنا عن صوماليا أين وعندنا أفريكا أفريكا وقارد أفريكا كنا لهم جيسك أفريكا كنا لهم دقالين لأد أوليتو وحي كيني كرتا إن هدى ميشو لغو جيرو إن أكسي ليتو هدي اللي اسكت دابع لكن وحو حلغو دابعي وأقوان إنتي لو باهنية هاي يكوانتتي لو باهنية إنت إلاكت هاي أيام الله كينو باهيدا مركزي لقى جوابي أيكوا إعلان تام مركزي إن ترى ذل الدابع يا ما واحد كذا دابع ما دولة فدرالكو أيق قرشها إنه يكون لوقدي كدي مركي قاركم إذا جبلة ذلك لقى ديدا لعكتا كون كشلين سوماليكا تا أو جناسات دو أيكوا ديدين إن أي تهاي ميد شخصيات أما ما ملقى راح أي دابعدين بنجى قد حي ذلك أيه ماش أقوين إمس أريد أيك سارن تهاي إن أودجيو سياسة دلكو ما مولى لعكتا ذلك يصرفك وحاسد جرتين أود بحدا وصم بنجى قد حد ذلك أقول لهين إن أمام الله صرف كسوغيه دلك محمود الحاجي قبجوك مقدشو.